امتحان كان شهادة جاه فصلا ذا أفراد يسديد يسديد جنوا قبل أمي جودة هم بقبل كساحل امتحانات كان شهادة جاه وح الله غفر إنسان دنا تطبيع طبعا قباد أو كم إذا قبل كساحل هل كتطبع كم إذا هي يهين تقصي هذا سر طبعا كم إذا يهين تقصي هذا دحيح مسؤولية قبل كساحل يدك مدى بربلاء أي أرضي إذا تقصي سر بورصة كلاها الله صفقة ورا إنتان امتحان كان شهادة جاه أرضي داس الله غيب مدن جودة أمية جودة هم قبل خلق وح نو قبل أمي امتحان كي قبل كه هل كان waxa fadhiya laba iskuul waa 295 arday oo ka kala socda labada Sagandariya Cabdisalaan iyo Bursade oo goobtan ku galeena waxa halkan noogu xiga goobtii dugsiga dhexe ee soo kormeeri doono guud ahaan gobolka imtixaanka wuxuu ka socdaa 16 goobood oo ay dhamaan degmooyinka ku jiraan 16 goobood 6 Sagandariya 10 goobood kalena waxa weeyaan dugsiyo hoose ee dugsiyo dhexe aan staas raadid guud ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhaxa u fadhiistay waa 777 dugsiyada sareena waxa u fadhiistay 554 arday guulban rajaynaynaa dhamaan ardayda gobolka inay guuleystaan ee waxa la wixii dadaar la idin siinay hadda ardayda tiin waa la idin siiyay waana la idin la hadlay ee markii hore horta ardayda reer Berbera kalsooni baan ku qabnaa ee in imtixaankan insha Allah taala afaayis doontaan aad iyo aad baan kalsooni ku qabnaa ee waxa kalon kalsooni ku qabnaa waanu baahanahay ilaa xaqiiqisan rumaysan inaan wax rabshadi dhicin waayo rabshadu cidna danu ma aha waxa rabshada waxay dhibaateynaysa oo kaliya ardayga imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya ka ducadaan idin qadimaya waxaan leeyahay kuwii guuleysta Allah idin ka dhigo ardaygii soo dadaalay ee soo shaqaysanaya wax soo akhrisanaya kuma fudo wax culays kuma aha kii kalena inuu istajiyo oo si degan oo imtixaankii soo galay noqonaysa waxaan leeyahay kuwii faa'iisa la idinka yeelo waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ardaydii maxaan ku dhaa number 1 u gashaa jamhuuriyadda Soomaaliland inaad noqotaan gobolka Saan noqdo kii number 1 ama 10 kaalmood ee ugu horeeya kuwii galay inaad noqotaan bal Ilaahay ka baraya Mubarak Nirik telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.